waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta in xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu ay sameysteen isbihaysi u adeegaya danta guud ee dalka nabadgelyada doorashooyinka cadaaladda iyo inay nidaamka dalka Soomaaliland ay ku toosiyaan sida dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah ay dhigayaan anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta in xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu ay sameysteen isbihaysi u adeegaya danta guud ee dalka nabadgelyada doorashooyinka cadaaladda iyo inay nidaamka dalka Soomaaliland ay ku toosiyaan sida dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah ay dhigayaan halkan waxaa maanta ku shiray 12 xildhibaan waxaana aragti nala ah oo nala aragti ah 7 xildhibaan oo aan maanta goobta joogin oo qaarkoodna waddanka gudihiisa ku joogaan qaarkoodna ay joogaan waddanka dibadiisa marka waxa halkan ka soo baxaya warmurtiyeed ay soo saareen xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu waxaana inoo akhriyaya xildhibaan Mukhtar Xasan Maydane Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121